wararka aynu ka helayna guri ku yaala degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa sheegay in dab ka kacay halkaasi dadka deriska la ah guriga uu dabka ka kacay ayaa sheegaya in markii hore dabkan uu ka bilowday koronto isla markaana uu qasaare xoog leh u geystay qaar ka mid ah guryaha ka agdhow shacabka ku nool agagaarka guriga uu dabka ka kacay ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in xarumo loogu soo hagaago u sameeyaan gawaarida dabdamiska ah mararka qaarna si degdeg ah loo helin Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa warbaahinta la hadlay waxa loo maleynayaa inuu dhaliyay ciyaarta caruurta meesha ku ciyaarayeen sida jinziger oo kale sidana loo sheegay in dabka uu ka bilowday wuxuu baabiyay dabkan laba qol oo jingada ah uu ku basbeelay meesha hantida inta badan oo dad danyar ah meesha degnaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmada ee gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baabaaday jingadaha ku baabaadayna in ayagana la garab istaago sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayagana run ahaantii si degdeg ah ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha ku dhow maadaama guryaha ay yihiin guryo isfurarana ay aad isugu dhow yihiin gudoomiyaha xigeenka walaal guud aad aan ugu mahadcelinaynaa sida isagana uu maamulka u garab istaagay uguna soo jawaabeen sida uu raqsi ah badan inuu dabkan faafin waxaan leenahay aad ay u mahadsan yihiin masaakiintan waxaan rajaynaynaa inaan maamulka gobolka iyo degmadana ina garab istaagi doonaan ee shacabka meesha degan gudoomiyaha ku xigeenka hawlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay in dadka hantidooda ku waayay dabkaasi ay u gurmadaan laba guri in ay ku baaba'aan halkan labada guri waxyaabaha dhibaatada keena waxay ka mid tahay in dadka oo degenaa meesha ay yihiin dad xoogsata ah oo maalintii iska shaqo aado ilmahana guriga uga tago sidaas darteed ilmihii yaryaraa waxyaabo dabka kiciyey ay sameeyeen awgeed uu dabkan u kacay ilmihii waxba ma gaarin alxamdulillah waa laga soo badbaadiyey dadkii meesha degenaa iyo dadkii u dhowaana qof ay wax ku gaarta ma jirto waxaa wax ku gaareen laba guri oo labada guriba ay yihiin guryo iska maaragtay jingad ah waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka Ilaahay wax siiyey iyo qof kasta oo ka soo gaari karaba in dadkan ay wax la soo gaaraan annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan iska saari doonaa xoog hadduu Ilaahay yiraahdo habeenkan caawa ahna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah meel ay ku hoydaan inaan ka shaqeyno si kasta oo lagu helaba maamulka degmadana waxaan faraynaa in uu dadka degmada iyo cidii uu gargaar uga weydin karaba in uu garab ku siiyo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool haddii ahaan lahayd biyo aan uga gargaarno haddii ahaan lahayd dab aan uga gargaarno haddii ahaan lahayd jid aan u qurxino haddii ahaan lahayd nadaafad aan u sameyno intaba xilaan naga saaran xaqi noogu leeyihiin waana canshuurtooda insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo canshuurtooda in aysan ka baahan dadkii gurigan wax uga naqdaynaa waan uga tacsiyadeynaynaa inkastoo uusan qofna waxba ku naqan dhaawacna uusan jirin laakiin hoygaaga oo baaba'o waa dhibaato kale haddii aad bad qabto adiga meelaha ku hoyatan aadan lahayn waa dhibaato kale laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh maamulkeena gudoonka sarena uu iska wareysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah waxa alla wixii aan awoodno aan ka soo gaarsiin doonaa dadka degan meeshaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa mararka qaar ka kaca dab xoogan oo inta badan geysta khasaare hantiyadeed waxaana jira guryo ku yaala xaafado oo basiib ah oo ay geli waayaan gaadiidka dabdamiska Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.